gudida abaaraha ee gobolka Gabeley ayaa maanta waxa la soo gaarsiiyay deeq lacag ah oo ay soo direen walaalaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda dalkaasi Sweden. Deeqdaasi oo wakiil ka ah Kaysa Haaji Muuse Cilmi oo ah gudoomiyaha ururka mutadawiciinta ee Samakal, waxaanu isla maantaba si toos ah ugu wareejiyay gudida abaaraha ee Gabeley, iyagoo gudidu Allaah subxaanahu wa tacaala uga baryay walaalahaasi muslimiinta ee soo diray inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. لعق لو سو ديبي كيسي حاجي موسي او دو لو سو ديبي قدقا تاكولين تاباراها قبل كقبلي او دي اريها انو نقو ريجيو ليتفضل مشكورا انو قا كيسي حاجي موسي الوحل لو سو هكاتي لعق اي سو درين ولا رسو ماليات ودقان ودقا كيسورين مقالة اثفالة walaalaha Soomaaliyeed oo ka damqaday maanta dhibaatada iyo abaarta ba'an ee dadka ay haysata ay mar walba arkayaan oo muuqata oo ka adkaysay maana u damqadeen waxay isku soo ururiyeen oo soo direen lacag dhan $2,000 oo ay soo gaadhay maanta galihii dambe oo Khamiisa. Waxaan anigu ku wareejinayaa si toos ah halkan maanta ugu dhameystiran guddidii abaaraha oo dhammaantood wada jooga lacagtiina ayaa gudoonsiinaya halkii loogu talagalay way soo gaadhay. Waxaan isugu nimid halkan si aan uga gudoono lacag loo soo dhiibay Kaysa Haaji Muuse oo uduu loogu soo dhiibay guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Gabeley oo uu diyaar yahay inuu nagu wareejiyo. Waliya tafadal mashkuura. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. waxaan halkan kaga gudoonay guddi ahaan Kaysa Haaji Muuse lacag $2,000 loo soo wakiishay oo u soo wakiisheen dadka walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool Sweden, gaar ahaan magaalada Utfaala. Runtii waxaan leenahay lacagtiini waynu soo gaadhay insha allahu tacaala. Wixii aad ugu talagasheenna waa lagu fulin doonaa. Barakeeyo dhammaan dadka qurba jooga ee inta ay hawshu si jirtayba ka qayb qaadanayna. waan u ducaynaynaa iyaga iyo awlaadoodaba. Intii badnayd waa la dhameeyey. Hadda hore Ilaahay baa leh, marrabaadka ciddii wax taakulaysaaleba. Ma hadda Ilaahay waxaanu ka baryaynaa annagoo idaanaga soo codsan dadka iyo dhulkan jooga warwarka noogu weyneenahaya waa caruurta Yurub joogta, kuwa iyagii halkan jooga ee Islaamku dhex jooga. Waanu arkaynaa xaaladooda. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu Ilaahay idin nabadgeliyo, idinka iyo caruurtaba oo idin barakeeyo. Arsaaqadana Allah idin waasiciyo, ilaah caruurtaha idin barakeeyo, ilaah idin nabadgeliyo, islaamnimada Allah idin ku nabadgeliyo. Allahuma salli calaa Muxamed Alfaatix. intaasi kadibna gudida abaaraha ee magaalada Gabeley waxay deeq raashina gaarsiiyeen deegaanada koonfureed ee dhinaca oogada ee magaalada Gabeley oo iyaguna ka mid ah deegaanada abaarta baana ay saameysay ee Gabeley. waxaana mas-uuliyiintii qaybinta deeqdaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa. waxaanu ku suganahay deegaanka qadowdila oo aanu ka wadno sidii caadiga ahayd gurmadkii abaaraha ee loogu gurmanayay dadka jilicda sare abaartu saameysay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyey inaynu dadkeenna wixii raashin iyo biyaba aynu gaarsiin karano aynu soo gaarsiino. Badan sidii loo bilaabay abaarihii ilaa maalintii ilaa maanta waa loo ordayaa, waa loo socdaa, waxaananu qaylo dhaankii meel walba ka ridnay. wixii dadka muslimiintii ay ku deeqeen ayaanu isugu talagalay inaanu dadka ugu qaybino sidii si siman oo ay u wada gaadho wixii ay dadkaasi ugu soo deeqeen. maantana lagu bixiyey $3,000 raashinkoodii la siiyey dadkaasoo sida horo madaxda iyo gudida u sheegtay nin muxsini oo magaciisa qariyey uu soo diray dhowr meelood oo dhowrkii meeloodba qaarna la qaybiyey qaarna iminka lagu socdo kamakaatan ka baxno. isagana ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay isaga wana waaxidee khayr siiyo oo qoyskiisa iyo isagaba caafimaad u siiyo aakhirana aljanna jannatu culyaa inuu ilaahay aakhirana geeyo. gobolka Gabeley degmada Allay Baday tuulada waxaa la yidhaa Heeriyo, waa wax ku siinaynaa saddex beelood oo Heeriyo ka mid ah, Allay Baday ka mid ah, saddex magaalo. waxaana wax halkan ku siinay $225 qoys raashin qaybintana waa goobtii shanaad. dadku way wada baahan yihiin oo dhibaatay way dhibaataysan yihiin.
وقال راشنا ونن محسني خد يا قي أيها هذا كان خوقي بنا إلى أيها كاشر سيان لنا إلى أيها كاشر سيان إلى عروتة هو كاشي إلى أي ماشوا قصص صار مير كون أكثر وقري وأنا ما أدنى قلنا واحد لو ما أنت ماشي يلا ماشي له تذكر كلاك أنا عصت هذا قبل كورة شيء أما مسلمين طبعا وحنا لنا إساء ولا الكينا مسلم كي وحط رأي تذكر أول عليه خد ضيضة وريدك إنه واحترى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومحمد حسن الشيخ محمد شوبا تلفيشك عالمي كالسون تيفي مقالة جبلي.